wasaaradda arrimaha dibadda dowladda etoobiya ayaa maanta soo saartay war qoraal ah oo ay kaga hadashay shirkii shalay ka furmay magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga ee u dhaxeeyey wasiirada arrimaha dibadda soomaaliya iyo itoobiya waxaana shirkaasi uu ahaa mid dowladda turkiga ay e dhexdhexaadineysay ni oo lagu doonayo in xal waara looga gaaro xiisada ka aloosan gobolka geeska afrika ee ka dhalatay heshiiska badda abi axmed uu la galay horraantii sanadkan madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ayaa sheegtay in lagu heshiiyey sii wadista wadahadalka ka furmay dalka turkiga labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen sidoo kale in wareegga labaad la qabto labada bisha sebtembar waxaana uu ka dhici doonaa isla magaalada ankara ee caasimadda dalka turkiga dowladda turkiga ayaa dhexdhexaadinaysaa shirkii shalay wuxuu ahaa mid markaasi loo kala dibqaaday labada wasiir arrimo dibadeed ee dowladaha soomaaliya iyo etoobiya maadaama aysan si folcofolais ku soo horfariisan oo ay markaasi u wada hadlin wasiirka arrimaha dibadda dalka turkiga xakaan fidaan ayaana gogosha fidiyey oo labada dhinac uu ukala dibqaadayay kulanka intii uu socday soomaaliya etoobiya waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadaxaajoodka ka bilowday dalka turkiga ilaa laga gaarayo xal dhamaystiran mushkiladda ka aloosan gobolka iyo guud ahaan markaasi geeska afrika ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda etoobiya waxay wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ay sidoo kale tilmaantay in kulankii shalay uu ku dhacay jawi wanaagsan oo labada dhinac ay isku afgarteen qodobada qaar oo ay markaasi ka mid yihiin in lasii wado wadahadalada waxaa dhinaca kalena dowladda soomaaliya ay sheegtay in markaasi aysan gorgorton ka galaynin heshiiska badda ee lala galay maamulka somalilan soomaaliya iyo turkiga ayaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan waxaana sidoo kale dowladda turkiga xiriir fiican uu kala dhexeeya etoobiya taas oo keentay in dowladda turkiga labada dhinac ay usoo dirto casuumaad inay wada hadlaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inay jiraan i fafaallo muujinaya in dowladda itiobiya aysan dooneynin inay ka laabato heshiiska badda ee somalilan ay la gashay waxaana uu ka digay xukuumadda raiisul wasaare abiy axmed inay ku dhaqaaqdo tallaabo keeni karta colaad mar kale dhex marta labada dal ee dariska itoobiya waxay dooneysaa inay saldhig military ay ka dhisato iyo tikad ganacsi labaatan kilomitir oo bad ah oo somalilan ku taalla waxaana ay uga bedelineysaa inay aqoonsi caalami ay siiso maamulka somalilan oo dal ahaan ay u aqoonsanayso heshiiskan ayaa markii uu soo ifbaxay waxaa aada u cambaareeyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay midooda afrika jaamacadda carabta iyo dalalka kale ee beesha caalamka waxaana ay ku tilmaameen inuu xadgudub uu ku yahay <تسجيل> مدح بناني دار دولاد يو ده جركة دالك سوماليا كوبا قي إن انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران كران انترنت فايبر اه او حواري يسويا هاي لباطن بايتس بير سكن اي نلا سعودان رسيفر اي كو جران افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او اه كهذا البلاجة